kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waana ee guddoomiyaha baarlamaanka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo weliba kulamiyo booqashooyinsa ka maray qaybo ka mid ah madaxtooyada soomaaliya isagoona saacado isla qaaday kulamo shir gadisan odayaalkii owalgorodka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waana isu karadar daarameyntiyo la shaqeeyan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya iyo weliba saasoo kale u soo booqday madaxtooyada cusub ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya xafiisa shir gadisan dhowaan hadaga la ku gooyay weyba isla markhaantaasay dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya isu ka amaanay warqabadii iyo dadaaladii wadda waynu sheegay in isla markhaantaasay bulshada reer koonfur galbeed soomaaliya ku baahan yihiin in yoo la shaqeeyan dowladyo maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya iyo weliba saasoo kale kulan saacado qaaday isla waaliday madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya cabdiqadir shariif sheekhuna maye kule weliba iyo qaday sharaf isla markhaantaasay oo la qaadana dhammaan bulshada kasoo wanaagtay madaxtooyada koonfur galbeed iyo siyaasiinta waa in isla markhaantaasay isu ballan qaaday inta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya isula shaqeyn doona isla markhaantaasina xildhibaanada deegaanada koonfur galbeedna aqoontiya korlan qaado doonaa nuruddiin yuusuf abuukar gaama oo afhayeenka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeeda iyo weliba isu ku warramay booqashooyinkii isu ka maray guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya kulamadii isla qaaday bulshada iyo odayaalkii deegaanada koonfur galbeed soomaaliya maanta oo taariikhdu ay tahay aan dhahay maanta ay tahay taariikhda sagaal oo asniinna ay tahay waxaa la furay kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada koonfur galbeed soomaaliya taasi uu goobjoog ka ahaa xafladii maanta furitaanka kusimaha madaxweynaha federaalka ahna guddoomiyaha baarlamaanka asiga iyo madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya ayaa si wada jira u wada furay waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha wakiilada koonfur galbeed soomaaliya mudane cabduqaadir shariif sheekho numaye shirkii xafladii si wanaagsan bay kusoo dhammaatay wuxuuna dardaaran aada muhiim u ah kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka u jeediyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada koonfur galbeed soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen horumarka iyo amniga had walba deegaanadooga jira sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed iyo guddoomiyaha koonfur galbeed ee baarlamaanka iyo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha federaalka waxay kulan gaar a wada yeesheen odayaashana ay la kulmeen laga hadlayey dhibaatooyinka ka taagan waddada dheer ee isku xirta muqdisho iyo baydhabo oo in badan lagu celceliyey oo dhibaatada meesha ka jirta oo dareys niman dareys ciidan wata oo halkaas dhibaatooyinka ku haya shacabkii soomaaliyeed ee koonfur galbeed waxaa iskugu darsamay nimanka iyo nimanka kooxaha nabaadiidka ee al-shabaab dhibaatooyinkiibaa isku biirsaday marka intaan ka badan way xamili waayeen sidaad ku arkaysay khudbadaha qaar ka mid ah mas-uuliyiintaba ay ka jeedeen halka waxaa aada loogu celceliyey dhibaatooyinka waddada ay ka taagan ee waddada hadda ay ka haysata shacabka soomaaliyeed ee iskugu koosha gabdhihii inamadii iyo maxay ahayd daraawaladii halkaa ka shaqaynayay dhammaan dhibaatada halkaa ka haysato waad u jeedeen sida loogu hadlay sida adag ay ugu hadleen xildhibaano iyo sanatare ka tirsan dowladda federaalkana waad arkayseen dowladda federaalka had iyo jeer madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya wuxuu ka codsadaa oo ku celceliyaa in waddada iyo dhibaatada ay shacabka haysta ay wax ka qabtaan sababto ah waxa ciidamada meesha fadhiya waa ciidamada dowladda ee milatariga ahaa marka in wax laga qabto taas aad baa loogu celceliyey ugu dambeyn kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan waxay booqdeen xafiiska cusub ee madaxtooyada koonfur galbeed soomaaliya sidoo kale xafiiska cusub ee wasaaradda maaliyadda wuxuuna ku ammaanay kusimaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka waxqabadka ay qabteen baarlamaan iyo xukuumadda koonfur galbeedba oo ay tahay wax muuqda shacabka soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka koonfur galbeedna wuxuu ugu baaqay in ay sheegaan waxqabadka dowladda koonfur galbeed soomaaliya uu hoggaamiyo mudane shariif xasan sheekh aadan oo inta badan ku howlan sidii uu u dhisi lahaa aas-aaska u ahaa aas-aas dhismaha badan aad u jeeddaanna iyo horumarka koonfur galbeed gaartana uu maanta gundhig u ahaa baydhabo waa la ogaa waqtigii intaysan dowladda koonfur galbeed lagu dhawaaqin ka hor dhibaatada ka jirtay xitaa ma lahayn
meel yar oo lagu nasto oo maxay ahayd laba qof isku yimaada geed ballaa ka dhigay maantana waad arkaysaan horumarka ay gaartay koonfur galbeed sidoo kale amniga amniga waad ogeedeen magaalada bartameedaba waxay rabaan lagu sameynayo kooxaha nabadjidka ah iyo niman kaloo caloos u shaqaystayaal ah baa waxay rabaan ka samayn jiray magaalada maanta amniga gacanta ayaa lagu dhigay ciidamada quraxdana u taagan roobkana ku da-aya dabeeshana u taagan in badan bay ku mahadsan yihiin oo madaxweynahana mar walba uu mahadceliyaa sida wanaagsan ay naftooda ugu horeen oo maskaxdooda ugu horeen dalkan soomaali waa dal soomaaliyeed gaar ahaan koonfur galbeed soomaali ummadda koonfur galbeed soomaali baa mas-uulka ah shacab iyo ciidan iyo madax wuxuu ka codsaday madaxweynaha inay isku duubni kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka codsaday inay isku duubni ay muujiyaan booqashada shalgadiisu sukasada guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo weliba ay hayta islamar ahaanta kasoo isukatar koobay warqabadka dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya usoni guddoomiyaha baarlamaanka ana kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isu kulamo shalgadiisu la qaaday walgorodka iyo odayaalka deegaanada koonfur galbeed soomaaliya waana isu ka amaanay inuu la shaqeeyan dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya sihiigsi inderta bulshada reer koonfur galbeed soomaaliya faysal dhaawe bila koonfur galbeed ee magaalada ha hilmaamin subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada